kulan wacan oo wanaagsan idilaahantiin bay khiyaarta wada nagala xiriiray meel kasta oo aad dunida ka joogtaan waa markale iyo xubinta nifaaqidaada waxaan hadda wadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay haata naga soo gaaray dawladda deegaanka Soomaalida iyo waliba dawladda federaalka Itoobiya qodobada aad ku maqli doontaan waxa kamida afgan been dhawaalaba ay diyaarinayeen madaxweyne ku xigeenka iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dawladda deegaanka Soomaalida cidda soo maleegtay iyo muddadii lagu dhex jiray iyo qaabka ay wuxu dhaceen ayaynu daawadayaal idinkula wadaagi doonaa barnaamijkeena kadib markii aanu la xiriirnay saraakiil sarsare oo ku sugan dawladda deegaanka Soomaalida iyo waliba siyaasiyiin in dhawaalaba qudreynayay xukunka dawladda deegaanka Soomaalida hadaba habka ay wuxu dhaceen ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan saraakiil shabaxsatay ee isugu jira ambaba ka tirsanaa laanta nabadgelyada iyo weliba qaarka kale ee lala yahay ee xogaha la wadaagayay dhanka sare ee Itoobiya ayaad sidoo kale ku maqli doontaan barnaamijkeena maxaad kala socotaa wasiirka madaxtooyada waa Xuseen Qaasim ragga uu ku daba jiray in dhawaalaba ee 8 ka mid ah ay baxsadeen qaarka kalena lala yahay ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa shirka ka dhici doona magaalada Addis Ababa ayaad sidoo kale ku maqli doontaan taasi oo dawladda deegaanada dalka Itoobiya gabi ahaanba miisaaniyadoodii inta ugu badnayd loo leexin doono aan idhaahdeen dhanka federaalka waxayna dawladdu sheegtay haddii uu dhaco dagaalka la filayo dhawaan inuu ka dhex bilowmo dalka Eritrea iyo Itoobiya in loo baahan yahay miisaaniyad culus oo lagu hawlgalo taasi oo ay dawladdu sheegtay in aan la garanayn in xilligu dhamaan doono dagaalkaasi qodobka kale oo xasaasi ah oo ku saabsan dhanka dawladda deegaanka Soomaalida iyo Hidaar oo laanta nabadgelyada iyo aan idhaahdeen dawladda deegaanka iyo midda federaalkuba ay ka digeen in kooxahi ka dhurdayn jiray koonfurta Soomaaliya ay khatar ugu sugan yihiin sidaa daraadeedna loo baahan yahay in ammaanka laga sugo magaalada aan idhaahdeen Jigjiga hadaba waxyaabahaasi oo idil ayaynu daawadayaal idinkula wadaagi doonaa waxaana barnaamijkan la wadaagay qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarreysay dawladda deegaanka Soomaalida iyo waliba rag siyaasiyiin ah oo ayagu u dhundulay xaaladda dawladda deegaanka Soomaalida barnaamijkaasi uu sheergareeya si uu meel fog u gaaro idinku aad u mahadsan barnaamijka waxaa igala qayb gali doona saaxiibka iyo doktor Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Itoobiya doktor Shide oo soo dhow markaa waan dhawaay saaxiibey waxaynu dul istaagi doonaa oo dadkii naga sugayaan waxaa dhacay baa la yiri afgambi inqilaab baa dhacay marka dadka qolaba sibay u fasirteen inqilaabka ka dhacay sida ay sheegayaan dawladda deegaanka Soomaalida marka arrintii oo idil maadaama oon saacadihii ugu dambeeyay aan ka raadinaynay xog dhammaystiran maxaa ugu dambeeyay si aan bal dadku waxa dhacay meesha aan uga jahildaro aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Colonel Farab Godow waa run magaalada Jigjiga caasimadda dawladda deegaanka Soomaalida way gilgilanaysaa way gooxaysaa siyaasaduna aad iyo aad ayay u cakareen tahay marba marka ka dambeysana waxaa la arkayaa siyaasadda oo gabi ahaanba karkaar weyn ka sii dhacaysa waxaa jira in madaxweyne ku xigeenka dawladda deegaanka Soomaalida Ibrahim Osman iyo xulafadiisa oo aada u ballaaran oo waayadii ugu dambeysaba ayagu madaxtooyada ku sugnaa gacantana ku hayay maamulka dawladda deegaanka Soomaalida in ay qorsho aada u culus ay diyaariyeen oo ka dhanaha madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar aan ka dhexgalay waxaa qorshaha la diyaarinayay baa la yidhi Ibrahim Osman haddaynu dadka u sheegno si ay u gartaan waxaa ku jira ninkii xasan taadi looran jiray maxamed faatax ee ina laag kii xisbiga kii kale maxaan ku dhahay ahaa asagana ina shaale waa ay badan yihiin waa raggii ugu tunka weynaa weeye waxa wada haa waa raggii ugu tunka weynaa dawladda deegaanka Soomaalida oo qorshaha ay diyaariyeen ayaa wuxuu ahaa inay gabi ahaanba madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida ay meesha dhaafiyaan oo ay xukunkana la wareegaan dawladku meel gaarana ay kaga dhawaaqaan magaalada Jigjiga caasimadda dawladda deegaanka Soomaalida qorshahana maalmihii ugu dambeeyay dhan uu soo socday ayadoo magaalada Jigjiga si weyn looga dareemayo kulamada xasaasiga ah soconaya iyo saraakiisha oo Ibrahim Osman iyo kuwa ku hareereysan ay kulamada la qaadanayaan sida militariga boolis federaalka qayb ka mid ah liyu booliska kuwa madaxtooyada oo mashquulin weyn lagu hayay taliyaha liyu booliska oo la yirgabi ahaanba ma soo geli karo madaxtooyada wasaga waaba laga mamnuucayba hadduu xataa soo galo waxaa lagu hubka dhan laga dhigo qorshayaal aad u ballaaran ayaa halkaasi ayaa ka socda marka Ibrahim Osman iyo saraakiishan xulafihiisa prosesska ay u mareen ama prosesska ay u mareen ee ahaa in inqilaabka ay ku qabsadaan dawladda deegaanka Soomaalida ayaa waxyaabo badan ba qabyo ka ahaa ama wax badan ayaa u hirgeli waayay oo ka fashilmay baa la dhihi karaa oo arrintaasi ay khatar weyn ku keentay sidaan wada ogsoonahay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida wuxuu jiraa
أدسوا يجرا كلما حساسي أو هلك أسكس عنايا أو رزولزاره وملاحظة كوي على أي كسر عنايا قال لك مقول دون نقود بكاسي أي وحير بين إن أي هلك أسي مدحتوية ذا إن جبهان بأي جب كسيان تلس كم مدحتوية أنا قغبتان ويقول هو ذيك سنة من تريكا ذلك إتوبي لكن برسيس كأمريان أي وحيد شرعي وحق قبنا يبا يجري بارلمانك ذلك بارلمانك تلوديان كسومالي ذا إن أنت أنا انقلاب كود عن أن لغو الواقع وإن بارلمانك فرستو بارلمانك تلوديان كسومالي وإن فريسيان وبارلمانك تسكو أورتك محل قصو يلي يين كان ملحوينة ملحوينة وحيكو سو إذيان مصق هاي وحيدا ملحوينة وحاجرة سراكيل أدو تربان الله حساري بارتان انتو مقيه ان ملحتوية فايلالك ايدو باران marka wixii arkaan yahay waxay lamanka waxay isku dhufsadeen xisaabaadkan aan meesha ku aragnay hadii maadaama meesha siyeyne hadaan isku dhufsanaan inqilaab ku sameeyno hadhu waa sharci weyno hirgeli oo dawladda federaalka weyno hirgelinaysa maadaama madaxweynuhu musuq farbadan ku haa musuq qasmi madaxweynuhu markuu soo eedayo waxa lagu dhawaaqayaa in wadanka gobolka la inqilaabay dawladdana la shaqeynayo israakiisha gobolkuna ay wax ku ogihiin military iyo federaalku booliska ay wax ku ogihiin musuqana ay booliska federaalku ay ku qanceen madaxweynaha in halka marka lagu xiro adsawadaas madaxweynaha in lagu xiro inta laga soo dhameystirayo waxyaabaha lagu eedeyn doono hadhow dambiyada inta ay soo dhameystirayaan in madaxweynaha la xiro ayay markaasi uu barnaamijka yaa kamid ah faylka la soo qoray ee la soo bixiyay waxa kamid in madaxweynaha la xiro ay dawladdu markuu inqilaabku dhaco in madaxweynaha dawladdu ay xidho inta ay dambiyada cadeymaha ay ka keenayaan kadib waxay fariisinayaan baarlamaanka dawlad deegaanka baarlamaankii waa inay ku dhawaaqaan inay madaxweynaha xasaanada kala laabteen oo xilka ka qaadeen sidaas ayay rabeen nimankan inay deegaanka ku qabsadaan maxaa ka fashilmay marka waxaa ka fashilmay meesha iyadoo sidii ahayd hawsha markay gabagaba joogto ninkii xuseen qaasin ahaa quliis waan kaarqaba mugta unbaa seef kala dhexkacay xugu unbay nimankii dee madaxtooyada joogay xuseen qaasin iyo unbay waxunba hoosta looga soo dusiyey xuseen qaasin markii media wax u geliyey inqilaab fashilmay ayaa dhacay hay-adaha amniga intuu iskugu yeedhay yuu markii wuxuu yidhi qaqabta maxaa ka dhacay meesha kala carab hooyay aabaha maaragtay ayaa ka dhacday saacadda waxaa la raadinayaa ugu yaraan 12 agaasime kuwii madaxtooyada xataa qeyb alaynka ayaa kamid ahaa afgembiga oo waxaa ku jiray ilaa 9 madaxtooyada ka shaqeynaysa ayaa kamid ah barnaamijkan oo wax ka diyaarinayo raggii dafaylash soo qufaya ayaguna kala baxsaday ilaa 7 kamid ah kuwii madaxtooyada xabsiga ayaa la dhigay oo hadda xabsiga ku jiraan qeybo kamid ah telefoonba loo diray waxaa la yidhi madaxtooyada eriya dad soo gashaan xabsi guryihiina ku nabadgala guryihiina kasoo degina meesha xuseen qaasin oo burwata iyo corneil bisle oo ninka taliyaha madaxtooyada unbaa bur la orday iyo dhowr qabaalay wataan kolba guri bay tegayaan hebel magu jiraa meeshan bay leeyihin madaxweyne ku-xigeenkiina xafiiska booliska federaal ba ilaalinaya asna halkaas fadhiyaa waleeya war maxaa naga dhex kaco baas howlo badan ayaa meesha ka socda waa gartay qoladan kale ee nabadgelyada iyada maxay ahay ku-xigeenkii hore ee nabadgelyada ahaana ee ku-xigeenka dakhliga maxamed gurey maxamed gurey wuxuu mustafa cagjar bay isqabteen maxamed gurey sidaan ogsoonahay wuxuu soo maray ku-xigeenkii hore ee nabadgelyada dowlad deegaanka soomaaliya waa nin xilal badan soo qabtay xataa xoogga mucaaradka imaamada la soo shaqeeyey waa nin aad u siyaasad badan waaye ninkani wuxuu ku xidhan yahay hay-adda sirdoonka ee qaranka dalka etoobiya ayuu ku xidhan yahay weliba saraakiil sarsare ayuu saaxiib la yahay weliba waxaa jira barnaamijyo ay u xilsaareen sirdoonka etoobiya oo dowlad deegaanka soomaaliya ka madax banaana ayaa jiray sida ay tahay asagu xilka uu hadda hayo waxa waaye wasiir ku-xigeenka dakhliga waaye ayuu hadda sidan ku magacaabnaa marka mustafa cagjar ayuu yimid wuxuu ku yidhi waxaan rabaa maadaama sirdoonka uu la shaqeynay sirdoonka wuxuu kasoo dhamaystay etoobiya inuu mustafa uu ku dhaho igu wareeji sirdoonka dhan qaran deegaanka soomaalida igu wareeji kuwaan hoosta kala shaqeynayay xilka horena mustafa ka qaaday ahaa ku-xigeenka dowlad deegaanka soomaaliya nabadgelyada mustafa marka wuxuu u magacaabay dakhliga ku-xigeenka dakhliga u magacaabay ku-xigeenka dakhliga ay ku qanacay mustafa uu yimid wuxuu ku yidhi waxaan rabaa inaad ii magacowdo taliyaha sirdoonka dowlad hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka soomaalida mustafa wuxuu ku yidhi hoggaanka nabadgelyada wuxuu magacaabayo inta isbeddel kale uu ka imanayo hadda waxyaala badan culaysa ay haystee halkaaga joog halkii joog markuu yidhi sirdoonkii wuxuu u gudbiyey xoga badan oo warkuu hoggaanka nabadgelyada ahaa hoggaanka nabadgelyada ku-xigeenkiisa uu ahaa yuu xoga badan oo deegaanka u gudbiyey mustafa adsaba yaa looga yeedhay mar dhexdii ah marka looga yeedhay wixiiba wax laga weydiiyey mustafa wuxuu dhan wuu inkiray oo meel kale ka baxasna
وكبح رغم مصطفى صلاح بتقول حلو ربي نكى بودبة هبير من تروح جاب حدا يبدي ينكع فرقوا أنت مصطفى ممكن تقول سبعين كارقبة مصطفى أنتو تري حس لها دميا مصطفى الله قبسن مصطفى أنتو أتسبت أو واحد أنقلم كزود دوي زيرة كسر لقي صلاة بت يربي نتور تقبط نتور تقبط ربي بس هو قد كور على عيون بحسج لما هاي يقول سعادة لما هاي يقول والله هذه نكى بره هذه كوي أسكرتنا وير هذه إلى جوا ولا غير هذه نيا لكن حلا دلك دي بديس أيوة عارض وبانت إنك صار هذا الله هينن ماله كوز وين يه وأنا سركيش هذا اللي هذه نيا واي كان علم ملك دكان لا لا يهوى سو كلو حاب حصل وران سدد أجاسمي ووزارتها كل دول مالية دا قيبها دكان كوز ماله كو أقوم يمسك كوز شقيني أيا دمان أيوة نبحصل وفرت صوقش وانقلاب كمده أيا كنا سدد كمده حتى وحا waxaa ku jira ninki la dhigay magaca ma absame maraayihi laanta socdaalka iyo jinsiyada ee dowladda Soomaalida waa nin deegaan Soomaalida aan ka ah waayinkaas magac guudna wataa hoobeel dhanaaylada absame la waana waa laanta waa xawaayde maraayi dhanaay laanta socdaalka baasboorada waa asna waa laga dulacay in kii Xuseen Qasim intu meesha baasboorada tagay ayo kum baasboor soo qaaday u leeyahay dadka iska la wargaxis لوجي، لما هو أرجع زوله، كون كون قف، يا جوي، ما أبسم على عقد قاتب لي، أبسم مرة خوش مغلا أزنا داقد قبح، ما هيد أنا أزنا لو واجه أنا علم الجوي، سعد أزنا ولا كذي نيا، مركز دولة ديان كي، بلا يا كره كره، فولكانو، أيه كره هذي، ما أنت جيجا جي وحال لو كلا فرد يا، جروب يا كلا دوان، زين قاسم كي إبراهيم عثمان تم زوار دينيا، إنا كي نكي زين قاسم. يا جروب كيسي أيون من الاحتياج أنا صص بهايا وعايز لين دوفان كلو إنه أوجين أما يهدر زوكشة وملك اللي جسوا قبله أما عيدا كيو سعوديني يهدر ماشي نرجعوا إيجين إن الحابية أظن أفجم بيجي واقف هالك سوى كوفة شلما هالك أو كوفة شلما لكن واحد دجر ما هولي هوش ولو عكرنتها حسين قاسم نكرنا لهم وتا أو كيم الاحتياج ولا يهاي كلهم عليه راحوا ولا سوى قبله تي فضل هالكو هذا ملك كان هوش إنه قصنته ملحوين وقال يا قلب كوجي لازم ملحوين وقال يا تلفون ودريا هاوش واسيب لي. يلا ورجع دور دكان قاصور قال. قاصور تقول لي مترو ده هاوش ما دام وهذا إسحاقية خطر معذبين مغنيا ما ملك وانها كنا. وده ساسا من أمني قلوا. أوكي وان قرنا لا ما أمن كأمن فدرال كذلك يتوبيا كوسوغان مقالة جيجيجا أمان كدان كهدار أدبي وقد جيان وحنا لكل من هو قال نذا نبت قلية ذا أي لكل من أيقون الشرباء قتن أرتا سمحا كجرا. أرتا ما أنت هدار بس صعوتة ومقالة جيجيجا الروح صيو. sidaa ay tahay in xogga sirdoonka dowladanka Soomaalida kuwa federaalka ee boolis federaalka iyo sirdoonka dalka Itoobiya dhamaan digniimay soo saareen waxay dhahayn dowladanka Soomaalida ee maalintii dhar waxa ka dhici kara weeraro iyo ismiidaamin iyo qaraxyo waa wax la yaabo anuu arintaas aad baan u cambaareynaya inay deegaanka Soomaalida ee looga in xuduudkiisa la gali kirin ee haddii awow waadi toddobaad aad u yeerato aad xuduudka tilaabkin la leeyay jigjiga guriga hal baar ka war qaraxyaha laga baaro rag is qarinaya kuna leeyay magaalada oo maalka dad soo raac kara meesh ma muqdisho noqot waxaasi waa wax la yaabo dadka dhigo anuu waxaan dhigaa dadka dhigo wax la shanaya yaa gaxsan ma jirdee dhigo wax ama deegaanka faraha ka baxan ogeyn mise waxaan ogeyn ma jiray waxay leeyeen waa in ciidamada heegan la galiyo saraakiishi ugu badnayd ee dawladda federaalka Itoobiya ayaa jigjiga ka soo degtay saacadii ugu dambeeyay oo nooc kasta leh sirdoon leh military leh police leh ciidamada gaarka leh kuwa madaxtooyada leh abi axmed ammaad kuwa ay wataan xataa oo baaritaan sameynaya waxaan ku leeyahay sirdoonku wuxuu noo soo gudbiyay inay niman ayaga oo qameelayqana inay jigjiga ku sugeen oo maalka bulshada soo raaci doonaan oo meesha ay noqon doonto abu hiidmar ay ka dhacayso ayay sheegayaan laakiin anoo hawshaasi waxaan ogaan karaa dadgelida marka dad buu la hadlay muxuu kala hadlay hoggaanka nabadgelyada wuxuu la kulmay dhalinyarada ee magaalada jigjiga iyo odayaasha dhaqameedka iyo culimada ayuu kulmiyay sida ay sirdoonku sheegay ninkaasi anuu hadalkiisa uun bogin intuu dhilaa war meesha ana mas'uul ka ah ana hoggaanka nabadgelyada bulshada ayaan la khalkhal gelinin hay'aduhu waxa ay ka digeen waa degniintu markasta iska fiican tahay inay diyaar garow iyo koortag la sameeyo لكن أركي يحس جكتو كم سكون خرحي وقت كم سكون كمان هقول جلي كرت كمان شقين كرت قبل هذا دول ديان كنا أنا كم كم يرجلي كرت وحير وحى أي سردون كشيء ما رب تجيو يدفع ده باش ما فهمت تجيو يدفع ده هذا نيرة قيم كقات هبي نبدي حالة هيد سومو جنو حجري مقالة الجذي ريحبور وجعله دمان دلني يرى لو كن أوقفه يلا سو جروز رجس سارة وحال يروح واحد guriga gala baar inuu askar iska dhigay abaa dadkii haweenka ciyaalka kursooda la wada baaraya wax baareen waa dhalinyaro lacag soo si
ولا لا شقيست عسكر بان دبس عود مركا وحد من الديان كصومالي دول انت اسبدل كل عاي وحي انا قانا انو نهن واحد بادين يسكب بدلين انا عدك ستقول احنا ولان كرتو ايو اجي مركا هذا الكوغان كنا بتقليدو هذا الاد وجلعسا ايوها هذا الاد وجلعسا ايوها وحد من المودي نين دا جالس لغا فدي او دهل لجير وحن انا بحاس وحسوس يوغان كنا بتقليدو مركا دا جيستي سوك هذا نتاك هذا حقالو ديان كما دام اسبدل كادا عاي وحالة الماما يا إن دجان كو ودواتي د أبو دجالو كده عاد قبل كان راه ده قبل كان أفضل راي كده عين شباب الواتي نوان محقود هاي مسؤولين بس بارو أشرين ججيجا محقود هاي مساجد قارب على دقيستا أو رجودا لقيش كي سيدا أي شكتي محقود هاي لما أمان كو أي شجعين محقود هاي هجان كنا بتقليه ده أو وحيابه مقرنا إساي كونفورت أي كذا وعدين جرين ضدك أي ولي جرين واحد واحد والبابا وشركي واحد واقار واحد وإنا يتججيكا بلعبته مالكا محادي ذا يهوغا كان بتقليه هدول له يدي أم مليقان باسوغا شاي إنا يدي أم مليقان بدا أي نحفر لذو أو دي كوة كوي للي بابا نحجوغا بدي مايا ayadoo maleeqan murkiyo wax fadhida asagoo muxuu qabanay shaqadan saxa loo igmaday isaga hoggaanka bedgeliya isaga hay'adii amniga xukuma ma faantay ayadoo maleeqan iska day hata fikradeeda wax weega duu aaminsan yahay hata salaada sidoo tukan hadii u tukado waa in xabsal dhigo in la lacay waa in la lacayo oo meesha la dhaafiyo abdi ilayba waqtigiisa waxa jiray moogtahay barnaamij oo maal bbc wariis ya jiray marka wuxuu yiraahdaa duur ninku sida ay salaada u xidhaan u xidho ninkaas fikradooda aaminsan yahay wiil arutii sida u xidhaan haduu u xidho wiil sida qaabka barnaamij nooc ay ugu salaada u tukadaan haduu u tukiyo wiil taana qani ma ahay wiil marka salaadooda gaar ba si gaar ah loo gartaa wiil marka jigjiga haday yimaadaan rag sidooda u tukada rag sidoodi waxa wacdiya rag waxyaabaha dadka farayaan fara in saacadada laga cabeeyo in saacadada laga cabeeyo hata hadii laga dhamiyo inuu la dhaqan yahay waxuu ka aaminsan yahay aaminsan in la cunay ahayd marka haduu hoggaanka nabadgelyo ayadoo maleeqan ba fadhida dii hoggaanka qudhiyadu ku jirtaa shaqada hada iskala adu qudhiyadu waad ku jirtaa baan leenahay sababtoo ah hawshan adaa iskala hawshan adaa iskala wax kasta oo la halmaara xataa fikradooda aaminsan waa in la kaco waa in la waayo waa in deegaanka soomaalida marka la soo galayo futada farta la iska geliyo لكن ما حد كله إذا هيقار فربضان أفكارها أمسين بابد ما ملكو كجربة هذه أفكار تأمسين وايجي وايجي وين الله لقعه وين ديانك سما الله سفيه وين لك على سال الدولة ده يو علماء وين لك على ساره وين لك على ساره وين علماء مسجد هالجوان وين علماء اللي يقانني الديانك ولا لا تي إن ديانك نب كسو جيزن أول كسو وين حكمان لكن شيخ شلمان تجيب walgaya boqol qof oo baasaboor ajnabi wadaa oo la garanayn waxay aaminsan yihiin inuu dabada ku wato deegaanka ma shaqayn karo khald waa hada kuwa sa xukuumada deegaan de taas waa ay waayay dibo la habeeyay waxa la sheegay sirdoonka tuubiga digayaan waa taas laakiin tu kala waxay wadataa oo dhibaato geysanaysa oo hidaar intay wax ka sameeyso magaalada digdiga la xasuuq dhulka la dhigi doono oo la dhigi doono ayadoo dhan hal wargufo kama dhici doonto laakiin waxa lagu sheegayo waa kuwa soo meedhan marka anigu waxaan leeyahay hay'adaha amniga weyn shaqooda qabsadaan hoggaanka nabadgelyo waa shaqadiisa qabsado waa inuu shaqadiisa garto deegaankan dadkii loogu yimid waa inay xukumaan wakaas waa sida weeye horta deegaanku dad culimo wadaado asalay lahaayeen laakiin intu isbeddel ku dhacay wax badan baa isbeddelay meelihii oo masaajidda waa iska fuuciyay meel walba ma garanaysay dad aan la garanayn oo dibadaha ka yimid baa ayaa qabsaday waa tan ku sheegayne nidaamkii iyo wacdigii iyo diintii wixii oo dal waa la wada bedelay marka nimankana sideedaba waxaas bay ku hoos jiraan bade waxaas ku hoos nool yihiin ku hoos jiraan dowladii bay ku jiraan waxay ku jiraan mas'uul calihii bay ku jiraan meel walba ku jiraan waxaan waa isku wada madhab weeye ina way intaas intaasan kaga gudbayna waxaan rabaa inaan kuugu daaro haddii ebay ku sameeyo gol yahay waxaa jira inqilaabkan sida uu noo sheegay mid ka mid a saraakiisha dowlad deegaanka soomaalida wuxuu tilmaamay in inqilaabkan ay qeyb ka ahaayeen maamulka somaliland somaliland baa qeyb ka ahay wuxuu yidhi in waliba waxaa jirtay buu yidhi in madaxweyne mustafe iyo dowladdiisu ay taageerayeen waa siduu hadalka u dhigaya wey ay taageerayeen xoogaga ssc ee haatan maamul goboleedka dalka soomaaliya ka tirsan noqday haddaba arrimahaasi maamulka somaliland in badan bay ku daba jireen mustafe oo sida uu markaasi sheegahayo iyagu ay leeyihiin somaliland somalilandu
لعجة فربنا بكتها جرى يهوب يوربع أيضا بيليه مركز سومالي لان تو وحكس الله صحرين إن بدنا الحريرين نكلقو مجعابو آدم فرح يوربع مايا آدم فرح ينكلقو مع أحمد شمال حتى قالوا مجعل آدم مجعله نكلقو مجعاب آدم فرح يو إبراهيم عثمان لا بد أسأل لعجة فربنا لقو صدري ورب ده بشيل بلوسو مري مجرنا سمير كله مركز انقلاب كان قريب كيهن سي مدحوين مستفى ينذام كيس ماشى اللورد عفيو وربا الله كانوا باشا دحنين عن أهين الله كانوا أو ده سبب اللي نحرير كذي ينذام كذي نسوع علم دونا واسع يجود ده قرشة ودجان محاكود هاي هوشنا إثقابتية أيام ربنا بالي مركز العقفر بدن أو إلا 11 مليون دولار أي كوب حبيب على ليه هاي إن انقلاب كان لاستمر يكلي دول دكان كسامالي ويجيهين وحكم ده سركيل سرسره وهي فدرالة أي كم ده كواسي أو العجها وحكة قاطي أو يتوبي أنا أي كم ده أو لفت جود الدون يين ماشاء الله دافيو أو ولب سركيل شتى هذا نفكو سبلاريو وسركيل أرما أوي وأنا سركيل أرما أوي أضيال بكوجر أضل دقبيت بكوجر عيد والبكوجر ده مركا قرشها سوى وفشل ما لكن لبجربة وحي حكتو تلمام يسائين الصومالي لأن أي كم ده هاي سيد ماشاء الله عارفين لها من حوينها دول دكان كصومالي مصطفى محمد عمر وأسوق وحيابة فربضن وقرب أكسم أي دول دكان كصومالي ده أنت سبحان الله وجود بين حوين نجس وقاري دول دكان كصومالي ده يوربا دان كفدرالك شربا شردي عدونا كان دي عدونا مقالة أدي السبب اللغوية راي مدحت دول دكان نرى دل كاسي إثيوبيا وحنا اللغو لما يابا ليري وماش إن بدن لگه سارا یا میزاری دفرح بدنید ای قادن جرید ارد ها بگو سوی این یو این مدحل دولو دیگانه در که توبیت اما والله یاری هی او حفیز گره زوزاره ایا او وعی ولیلو کلان کبو سعودا حفیز گره زوزاره ایو نو کس سعودا کلان کن وحال واحد لیا برنامجی آدو تره بدن قیبت او هاد گندگو ایا ایلو یاری و میسانی دی دولو دیگانه دا کس سلیس نید فدرالیسم ک این ی لگی یا اینو گول ایکت میاد گول دارن ایکت میاد اصول دیار نیه دلکه آن قرار آم بدن ایست تو سیدی میسانی دیسی اسم امر که فدرالی زینه حدیب لوگو علیو فدرال حدیب لوگو علیو مدام وطن فدرال وحکس عضو حدیب فدرال کو سعیم وطن که نمون سعیم مرکز قراری دور دیانا یا لصور عهده حالا وحنا وش اینه اینه بنگیه در لصور اما دن میسانی دی یه دیمی هن ای لصور عناي گناه استاد یه تجربه لعوض لصور عناي گناه استاد ای کل عرایان هادون هاد ميزانية دان يا إسبار لور إيريا. مركا ما ميزانية دان موحالة ربا إن لوقون دو يدغال كلو قادر ربا دل كي إرتري مي أقون دين يعني قابك ربا. ما ميزانية ده قيبة كتها. ميزانية ده وحالة ربا إني هاف لجرو. هاي. وهادو أنا وحسب تمن. هاي. وح يربا لقي الجان قوينية حلا وح إزليك يزية. ما ملك يا وعو أنا وأنا أيضا شغالة وأنا جرايو. وحول بقول يراده، نقالها سب حلو اللي إحنا يا دقالك لا لقى لي دلك إريتريا، سويتوا ده دقالك أنتوا صعدون أنا ما قرناه، حيابها كإيمان دهنا، لا مفهم أيوه، مرك وحول بقول إندي أجرول السمي، مرك إيتوبي وحيابه بدن، أيه كسر السرق له، حيابه بدن، أيه كسر السرق له، تولد إيتوبي وعري أنتي ودقالك لا نك أبي أهرج قلبتك وحيسوه يان تقريبا أور بلاد، لح بلاد كلو، أيه لا ورد تولد ما تكون واخد، تولد أنا المعارض قطن أنا دهان أبو واسكنا حركي. وأنا سكت أحركه. تقولي يوتيوب هذا معارك على قوي ديا. هذا معارك الآن باش هو دقائق لا دقائق. يوتيوب دقائق يا محمد سيني بالي. هذا اللي يوتيوب ويسكت الشتى. والله في سنة قاله. مركا نيجي أبي أنكست شق بك قتها. أنكست شق بك قتها. مركا هذا دقائق والله صرت ومش وقدم بيس. مركا دقائق على جرنا. تقولي ديانا ده يحبطك باللابن. سويت ذرك بعزون ذرك العجب برتين. يا العجي إذا ماذا إياه شغال لوك بي. يا مش كبحية. مرك يتوب يحوشه دم بس حلنا وعلى سهلين كرنا ما مرب مرك كده دم بيسنا حيا بخر له أضلك بربوس يرزيد أيه أيه صوب عيا كل إن كاسي ما ده حدا سيدو كانوا وحيلين حوجا كمان وحيلين أيه كان دول دارون واقع دارون ده قدو قريب كيين وده وده وكل إن كان إنه قدم بي كل مدارنا ساعي بس هو شقيه يعني ثان مش أيه كجرت أيه على لي وكاس أدياد بو مهتيه داوديال حبين تيني فاقيدا دوان كيور ربيني دور ديگان كالسومالي دا يو انقلاب فشل مي او اي سوق بانقابيين مدعوين كحقين كإبراهيم عثمان يولي بسراكيل سرسرة يولي بدد بنانكا كا دور ديگان كالسومالي دا او لطلماما يو ينو كالسعودو دور ديگان كالسومالي دا برنامج كيني اي ينو كاقا هذا اللي وحانا داوديال انن كا عصرين انات برنامج كسيشار غريسال صاحبين انن اللو داكتان سيو ميل فاقو غارو على دهات دولة ديغان كاسو ماريدة برامج كينينا سيدايو